السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته في دلهانتي باخيارتها هودا نقدا ونيساي وامتيا نوغا برتين وروحي نقصو قاري ديغانا دا صمالي دا يا عالمك وركا واحد لسو حسين دونا هدير ربيد مو انيقو حمسة جامع حسين حمسة هو قدو بدا عدوار كيكا كود داود دونتانا داود يالوحا كميدا madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa waxa uu kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada ee Soomaaliland ururada bulshada reedka ah gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolje Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto iyo xisbiyada mucaaradka ee Wacid iyo Wadani ayaa waxa ay ka hadleen hadal ka soo yeeray maalintii shalayto wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Guri Barwaaqo Ra'iisul Wasaare ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guleed oo maanta ka hadlay heshiis ay la galeen shirkad ganacsi oo laga leeyahay dalkaasi Turkiga. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliland Yasiin Maxamuud Xiir Furatoon oo maanta gaari bas ah ku wareejiyay dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Burco. Maxkamadda gobolka Saaxil oo maanta xadhig 7 bilood ah ku xukuntay laba wariye oo ka howlgala gobolkaasi Saaxil oo uu dacweeyay maayirka magaalada Barbara Cabdi Shakuur Maxamed Cidin madaxweynaha Falastiin Maxamuud Abbas oo maanta ka hadlay dadaalka uu ka wado bariga dhexe ee nabadda madaxweynaha dalkaasi Mareykanka kuna tilmaamay dhirbaaxadii qarniga akhyaarta hawada naga daawanaysaan jecelno kuwaasi waxa ay ahaayeen qodobadii ugu door korona warbixin naga soo gaaray deegaanada Soomaalida iyo caalamka qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaan in u gudagalin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa